xisbiyada mucaaradka iyo madaxda hoggaaminaysa waxaan leeyahay nin baa wuxuu yidhi nin baa waran nin dhowr goor sidaa ugu waabiyey oo ku waabiyo naga soo daabiyur kugu dhacyay dadka soo fasaxa baan leeyahay soo fasaxa dadka oo mudaharaadkan aynu hore u sii dayno annaga taageersan hore u gelayna anigu waxaan ka mid ahaa kuwii mudaharaadkii hore lagu waxyeeleeyey ninka raggii ma yidhahda waa lay dilay laakiin waa laygu khaldamay kuwii lagu khaldamay baan ka mid ahaa ee xasaanada huwana ee suuqa wax lagu yeelaynayay kama xumi beritana kow baan ka ahaanayaa ummaddayda waan horgelayaa waan taageerayaa qoriga inanka aakayga buliiska haystaa dowladduma lehee reer baa leh runtaa la isu wada sheegayaa nin waliba ciid buu keenay qori buu u dhiibay waa lagu kalsoonaa qarannimada iyo dowladnimada inaynu meel ku gaadhno hadday noqoto dadkiina soo laaya waa lagu kala dhaqaaqaya been maaha waa lagu kala dhaqaaqaya horena waa ciidanka buliiska diyaaradda maxaynu u saarnay halkan saaran halkan baanka agtiisa ujeeddada loo saaray dhallinyaro maxay tahay waxayd ciidan leeyahay dadkiisii buu dilayaa saraakiin leeyahay ama diyaarad leeyahay magaaladii ay ka kacday garoonka ka kacday bay rushaynaysaa maanta dadkiina rushaysaan oo xabad la dhacdaan kuwii waxba kama gelgelin qodobo koobkooban umaan doonaya inaan islu taago anigoo la hadlaya shacabka reer somaliland iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo culimaawidiinta iyo salaadiintaba anigoo la hadlaya marka horeysa waddankan waxaynu ku keennay sharaf ayaynu ku dhisnay isu tanaasul wada hadal walaaltinimo ayaynu ku soo dhisnay intii madaxweyne soo dhisnayd ee waddanka soo martay mid waliba wadahadalkiisa iyo wanaaggiisa iyo markay xumaato badbaadinteeday lahayd waxaan idiin sheegayaa shacabka reer somaliland madaxweynuhu wuxuu ka soo rajo gooyey wax wada hadal inuu cidnaba la yeesho dalkeenna wada hadal iyo nabadgeliyo iyo dhexdhexaadin bu wax ku leeyahay waxaa ogtihiin madaxweynuhuna seefta la dulqaaday cid allaale ciddii wanaag waday inuu dabadda u saaray hadday tahay salaadiin hadday tahay maxdar dhaqameed hadday tahay cuqaal hadday tahay culimaawidiin wuxuu ka bilaabay si uu soo rafacaba komishinkii doorashooyinka ayuu ka bilaabay wuxuu bilaabay haddana ururuu haddana soo bilaabay cid kastoo isugu tagtayba wuxuu horta soo albaab kastoo nabadi lahayd oo nabaddaynu ku soo dhaqannay iyo tala wanaaggeennu ku soo dhaqannay iyo itaalkeennu maanta somaliland halkuu jooga aa ogtihiin keenna miyi jooga iyo keenna magaalo jooga maanta xaaladdeenna waa ogtihiin isagaana uu madaxweynaha kelmaddii bay ilaahay u qaaday yidhi fartiinna idun qaniini waxaan leeyay buliiska idinkuna maanta fartiinna ha qaniinina wax allaale wixii wanaaguu lahaa dalkanu iyo dadkanu ee isagu madaxweynuhu mas-uul ka ahaa wuxuu duldhigay booliiska booliisku waxa weeye waa ummaddii ilaalinaysay habeen iyo maalinba dadkooda ilaalinay waxaan leeyahay kuwaa qoryaha u sidataan ee a u fadhidaan suuqyada maanta u fadhidaan ee wadada u tumantihiin ee qoryaha u haysataan waa kuwaa ka dhalateen ee ay ilaalinayseen ee gurigooda ka soo toosiseen fikradda yaan laydinka khaldin saraakiisha booliiska waxaan leeyahay ciidamadanu waa ciidamadii la qarameeyey waa ciidamadii beelahaanu ka keennay waa ciidamadan hubka u dhibnay qoriga inanka aakayga buliiska haystaa dowladduma lehee reer baa leh runtaa la isu wada sheegayaa nin waliba ciid buu keenay qori buu u dhiibay waa lagu kalsoonaa qarannimada iyo dowladnimada inaynu meel ku gaadhno hadday noqoto dadkiina soo laaya waa lagu kala dhaqaaqaya been maaha waa lagu kala dhaqaaqaya horena waa anigu waxaan ka mid ahaa kuwii mudaharaadkii hore lagu waxyeeleeyey ninka raggii ma yidhahda waa lay dilay laakiin waa laygu khaldamay kuwii lagu khaldamay baan ka mid ahaa ee xasaanada huwana ee suuqa wax lagu yeelaynayay kama xumi beritana kow baan ka ahaanayaa ummaddayda waan horgelayaa waan taageerayaa ciidanka buliiska waxaan ugu baaqayaa dadkiina barbar socda waynu barbar soconnaa ma ogolin qof wax shiida mid wax tuure ma ogolin mid wax caaya ma ogolin waxay ka hadlayaan cabashadooda ka hadlayaan xisbiyada mucaaradka iyo madaxda hoggaaminaysa waxaan leeyahay nin baa wuxuu yidhi nin baa waran nin dhowr goor sidaa ugu waabiyey oo ku waabiyo naga soo daabiyur kugu dhacyay dadka soo fasaxa baan leeyahay soo fasaxa dadka oo mudaharaadkan aynu hore u sii dayno annaga taageersan hore u gelayna ciidanka buliiska diyaaradda maxaynu u saarnay halkan saaran halkan baanka agtiisa ujeeddada loo saaray dhallinyaro maxay tahay waxayd ciidan leeyahay dadkiisii buu dilayaa saraakiin leeyahay ama diyaarad leeyahay magaaladii ay ka kacday garoonka ka kacday bay rushaynaysaa maanta dadkiina rushaysaan oo xabad la dhacdaan kuwii waxba kama gelgelin maanta somaliland nin booliisa iyo nin dhallinyaraa iyo inan iyo haween intuba waa siyaasi waxa laysku hayo waxa weeye waa doorashaa la qabto cid nabad naga jecli ma jirto inteenna halkaa joogtaan cid nabad naga jecli ma jirto
وحلال وحرمرة نجاني شنتاس نودد وحين جس حرمين مويان مشرتو وحن كذا بحيان ليه هاي مظاهرات وصعنيا كل شوك سن ما يو إلا ينتم مدحوينو وما ملين ميت دينو دك قبابه إنتو أمد تصدن تاي وحلا مدحوين دت كعج وصاب دت كعج دقيسو تنو ولي جد ما يدعن ولي جد سمال لان كمل دعن تنو قف ولا بحدونه هيدا يرد ديجا بحوم بوا هدين قف ولا بيدا دو يرد ديجا بح adigaa kuwa waa qaar liita weey ee wasiirada sheeganaya waa qaar liita madaxweynaha hadaad la shaqeynayso oo aad la joogto oo wasiir ka dhigay de waxba lagu taratalana waa la siiyaa laakiin hadaad markaad habeenna war u kanta habeenna ka soo cararto oo aan war aan u sheegin madaxweynuhu waxa leey war badan aan la hubsan oo fulayaan cas kugu riyeen baagtaada yaala iska hurguf dadka wali maanta sharci baad ku xukumaysaa madaxweynatay reer Soomaaliland waxay nabad ka jecel yihiin maanta ma jirto والله وحي نبت كله هدي سل وعيو هدي سل وعيو ده النقاد ما ينعرضه ده تذكر كسرة قل ما يسوى أنا قلنا كي يل ما إنه قل ياش الشرعي قوي كت الشريان فسح بالقوم مغي تلوين كمان توي نوبل عبمن وحي النقاد يسائنا إنه كجر منه هدي الله كدقو تاجر ياش وحن مر لبادي مر سدحات با إيوه مدهر هذا ياش وحن لان هاي سيسل مي حق با أولادين بوليس كانوا حلان إنا إلى لسان بحق الليدين إنا ذو هن شبتان ودتكنا الليدين كل صوت درمر لبعد بيدكوا علينا يا وحاران ويا وحلان نصتا ودريقة تاجن تني لما تدا يسكلين إنسان كم جرت أرجيسا سومال لان كم جرتو دت كعونا يا كم صوب حيان ماشى وحافذين يروح مشجوا إنا ما أنت مجاز وحضورنا كسبين يا مشجرو وبين وحلايدين شاقي هدي أي مظاهرة ضدنا وتشددوا دو بكاد ليان هذه أدب ما سنتين سلام عليكم ورحمة